السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا مركز تعالى مكاد كتشوك تان نسكسون نغض ونأكسن وحمر رفو ربضان إسو جارة فريمو آدو كلا ددوان دادك لغا جدي سنة كايمانية مركان لما انتود فريمو هان رقو جارة هان يسو ديريان آن سو كوبو وحايد لشاي فيديو غن وحان رام مقال كان إنان كوغلو داغو تضبان نوع عدو مركا كميدو هو رقو أي كود بتوضان تضبان دبعادها إيليهين باكينا حقيقة رق بضني وعندكوا جراد لي وحي فيريان مقالك وكلية مقالك بلا شادة ما بحيو جرينكوا ما شرحني سيد قفك مركز مقالك يسوق كلية كحكم تيد وحات كرة عدينا مقالك كلية هاي حصية شيء جدها وفارقي هاي واحد رجال ين حريص يفهم إن بقى سنشرين وجو قفك نلول انتاد وضع لساتان هسوجين إني نلوش عصو نلول قبوه كفر حد جلس ينكون نقطة مقالك إن له الروي هاي لكن سؤال شيء سوي دين تلبا وحي تهي قلب بقاقة محاورون نفتا دي نلوش هذا محادا توقو جرتا هادا بقب لهان بيدو قهر ريسا وحي تهي واقبادا اسكود دييسا إن أي أذيقا كوبادشو والاقي يابا ماشن دوت إن لغا كانو ليرا دا أيوبو موحد لاذا هاي هدي ننكو إنن حنية هاي قبادو ناي قبار في عانتو هاي دوني سيني واناتشيسو ما يتاكا محاد ليو وحنكا هاد ليا مركا قفكو او نرول عادي ونورمال اللولي هاي لكن gabadha tani waxay isku dayaysaa inay ku badasho anigu nafahantayda noloshayda intii aan de haasaawaha ku jiray markaan intaan ka daayara waan soo arkay inay gabar ku tiraado maxaa saacadan la wareegaysaa maad guriga ku xirootid maxaad meesha ka qabanaysaa jiimka dumarka ku badanay maxaad ka doonaysaa macnaha waxyaabo badan oo waxa jira ay markaad gabadha isla socotaan ay isku dayaysaa inay noloshaada badasho hase yeeshee suudintu waxay tahay wuxuu wax caadi ma yahay haduu caadi yahay shaygaasu wax adiga ku farxad gelinaya uu yahay waliga noloshaada wax ku farxad gelinaya qof bini aadam naftaada waliga murugo hawgelin noloshu way murugo badan tahay iyadaaba mushkilado socota iyada caqabado taagan iyadaaba adiga naftaadi markaad kaliya isfiirisid ba waxyaabo badan oo adiga ku walwal geliya nolosha jira ha u ogolaan marka qof jacayl aad u qabti darti in qofka aad walwal iyo murugo iyo kurbo iyo ciriiri u gashid waayo isaga naftiisa rabo qofkan inuu qanciyo ogow haddii iyadu qosleyso faraxsan tahay adiga murugaysan waxay ku faraxsan tahay in adiga ku bedeshay waayo iyadu waxay dibka u arkaysay ba meesha ka baxay laakiin adiga waxay kugu tahay walwal iyo murugo iyo ciil iyo qofkan waayo inta badan raga waxa keenay isku dhajiyaan gabadha noocaana waa waayo waan jecelahay waa gabar qurux badan laakiin mid ogaada ragow dumarku gabadhan kaliya ma aha adduunyadu way ka ballaaran tahay inta dumar fara badan baa jooga waxyaabaha keena dad badan inay xiriir intay galaan isagoo xiriirkaasu liita inay ku dhegganaadaan oo ka foqi waayaan waa qofkan bay ilaa xad isa siiyan cid kaleba adduunka uma jeedan tan micnaheedu maaha inaad khiyaantid qofka oo qof kale ku dulwadid laakiin waa in maskixiyan aad ogaatid adduunyadu inaysan qofkan keliya ku koobnayn adduunyadu inaysan iyada keliya ahayn haddii ay ku aragto gabadhu inay ku badbedeli karto ogow maalin walbaba sida iyadu rabto ayay kaa yeelaysaa ilaa intee leg baad qaadan karaysaa marka haddaba marka ugu horeysaba shay iska caadiyo oo noloshaada aad ku sugantahay ama shaqadaada ha la xiriirto ama waxbarashadaada ha la xiriirto ama meeshaad degantahay ha la xiriirto qof dumar ood la socotid ha ka aqbalin inay maanta isku daydo inay ku badbedesho say rabta kaa yeesho midda labaad waxay tahay waa marka gabadhu xanuunkay kugu haysaa uu ka badan yahay farxadda noloshaada tusaale waxaa laga yaabaa in gabadha tan asbuuc kastaba aad haysataan oo iyadana muranku ka imaanayo iyada muranka ka caya tusaale telefoonka way ku soo wacday laba jeer saddex jeer waad ka qaban weyday dano iyo wuxuun baad mashquul ku jirtay haddii ay muran iyo buuq iyo qaylo iyo stress kugu abuurayso haddana aad xanuun badan ku dareemaysid xiriirkan adoo ku jirtid xiriirkaa horay ha u sii wadin mar kastabana rag iyo dumarba waxaan leeyahay markaad mushkilad xanuun kugu haysaad xiriirka ku dhex aragtid isku day in aad horta kow qalbigaaga dib u guratid isweydiisid waxaan danta ma kugu jirtaa xanuunkan inteebaad sii xamili karaysaa kabacdi markaad jawaabta saxda heshid qofka waxaad tiraahdaa sidee mushkilada tan aad u dayn kartaa kala hadal haddii qofku adaan xuduud iyo xiriirka hadduusan xuduud lahayn ogow gurigaas hadhow markii la dhisana kala dambayn ma lahaanayo waana waxa mushkilad dad badan maanta haysta kow marka gabadhii waxa kan ay kugu haysa ee xanuunka ah waa inaad kala hadli kartid oo tiraahdo walaalay waxa kan waan dhibsanayaa xanuun bay igu haysaa hadday markaa iyadu dayn weydo ma ku sii soconaysaa markaa maya hana samaynay sida rag badan ay sameeyaan oo inay gabar kale xiriir la galaan maya taasoo ragatinimo ma aha haddaad rabtid nin nolosha wax ka bartay inaad noqotid nin aad adag haddaad rabtid inaad noqotid dhinacan markay noqoto xiriirada iyo wax la halmaala waxaad isku daydaa adoo keliga ah in aad horay u socon kartid ha raaraadinin buul aad ku gabatid ha raaraadinin gabar kalood la socotay ha raadinin isku day xiriirkan haddii uu kuu socon waayey waxa aad rabtidna aysan xiriirkan aadan ka dhexelaynin sida aad rabtidna aysan waxba u soconayn labadiinu aydan isku waafaqaynin sida dantu idinku jirto
xiriirka isku day adoon qof kale xiriir la gelin horay inaad u socotid tan adigay dan ku tahay marka maaha qofkan aad ka argoosanayso xumeynaysid adigay dan ku tahay maxay dan kuugu tahay waxaad baranaysaa sida kali ahaanshaha kali sida kali loo noqdo sida kaliga loo socdo kaliga loo noolaado xanuun looga bogsado naftaada loo caafiyo la isu kabo ayaad baranaysaa dan weyn baa tan adiga kugu jirta marka laakiin qofku inuu jilicsan yahay waxaa lagu gartaa isagoo xiriir ku jira markuu haddana xiriir kale lagu tala galo marka la weydiiyana oo markaa qeylashii soo saaro oo yiraahdo qofkan waxaasu ku xiyo maya qof jilicsan oo daciifa tahay midda saddexaad waxay tahay waa midda aan labadiina qiimihiina iswaafaqsanayn qof walbaba nolosha qiimo kaloo gooniya iyo ahmiyad kaloo gooniya ayuu leeyahay marka labadiinu aydan isu qalmin waxaa lagu gartaa in aydan isku jahaba u jaanqaadin buqorta iyaduna meel bay u socotaa adiguna meel baa u socotaa tusaale ahaan adigu waxaa tahay nin qur-aanka akhrista oo qur-aanka dhegaysta oo salaadihiisa ilaashada oo waajibaadku rabbi u diray qof ilaahay ka baqaatay laakiin gabadha tan waxaa laga yaabaa inay xijaaban tahay asturan tahay laakiin 24 saac waxaa laga yaabaa waxay dhegaysataaba waa heeso okay gabadhaasu guriga markaad wada gashaan ama aad guri wada degtaan maiskeenaysaan bay kula tahay maya waxaad oran doontaa heesaha naga demay waxa kan ilaahay baa diiday naga daabaad oran doontaa sax miyay ku dhegaysan doontaa maya waad murmaysaan marka adigina qalbigaad ka gubanaysaa oo ka dhibsanaysaa iyaduna gurigii bay ka dhex daaraysaa adiguna waxaad aaminsan tahay gurigani waa guri ilaahay magiciisa lagu taagay ilaahay ku caabuda iyaduna waxay leedahay noloshu waa mare aan kaa baashaalayda midda saddexaad waxay tahay waa gabadha qiimihiinu uusan iswaafaqsanayn macnaha labadiinna laba darajaad kala joogtaan nolosha tusaale inta badan waxaa dhacday inaad gabadh aad u qurux badan aragtid telefoonka kala qorataan isbarataan kabacdi markaad gabadhii guda gashid mise gabadha tani waa gabar heesaha keliyaba dhegaysataba kitaab ilaahay ma dhegaysato ma akhrido salaadaheedu waa ka dayacan yihiin adigu laakiin waxaa tahay nin naftiisa ku dadaalaya shaqaysanaya maalin walba kacaya tabcaya dadaalaya ilaahay waajibaadku u diray ilaalinaya maalin kasta juuskiisa qur-aanka akhrisanaya gabadhaa markaa beri guri wada dhisataan marka miskeenaysaan bay kula tahay maya baashaal uunbay u nooshahay inay maanta dhan marna filimo daawato marna telefoon ku jirto marna social media dhex fadhido gabar marka sidaasa iyo adoo naftaada dadaal fara badan ku bixinay waayo subax kasta inaad aroortii 5:00 inaad kacdid ma sahlana inaad maalin walba wax akhrisid ma sahlana inaad naftaada ilaa heerka tayadaada aad soo gaarsiisid oo dadaal ku bixisid hadhowna gabadha noocan aad nolo wada gashaan waad iskaga hor imaanaysaan waayo isku hadafba ma tihidi nolosha waad kala jeedaan markaad aragtid gabadha inaydan isku hadaf ahayn waxba quruxdeeda ha ugu xilanin waxba quruxdeeda oo keliya iyaysan ku sirin oo ha ku sirmin oo haysoranin gabadhan way qurux badan tahay gabadha fara badan oo ka qurux badan oo aad nolosha isku waafaqdaan isku hadaf tihiin ayaad helaysaa marka xanuunkan adigu meesha uu joogo ku koob isku day meeshii joogo xanuunkanna hadda ku joojisid haddaad se u kaadiisid oo tiraadiin inuu waxaan sugayaa 2 sano waxaan sugayaa 3 sano kabacdina way qurux badan tahay aan iska guursado maalin uunbay isbedeli doontaa ogow beri markaad guriga wada gashaan farxad kama helaysid intii yaraydeeda labada qof ay wada kulmi jireen sariirteed markaad aragtid kabacdi markaasaa fara isku taagtaagii bilaabanaya sida in fara badan oo waddadan idinkaga horreysay ama guryahooda ay ku dumeen ama maanta waqtigan la joogo ay ku dhex gubanayaan oo ku jiraan midda afaraad waxay tahay waa gabadha aad xiriir inta usoo bandhigatid xoog aad u jeclaatay dee qalbigan ilaahay baa kontrola ilaahay baa maamula in qalbigaagu gabadha tan xoog ugu janjeero dhankeeda way kula soo hadashaa waad isu soo wacdaan fariimaad isu qortaan waad iska warhaysaan mararka qaarkood waad is aragtaan gabadhii waad ka heshay waxbaad usoo bandhigatay laakiin marwalba iyadoo qoslaysay waxay ku leedahay walaaltinimada ka fiican ee maa naga daysid okay marka gabadhani xanuunkay kugu tahay waxay tahay markastay ku soo wacday iyo markastay ku soo xiriirisay iyo markastay ku soo raadisaba qalbigaagaad been ku sasabaysaa malaha maalin uunbay ku yeeli doontaa malaha maalin uunbay ku aqbali doontaa asbuucba asbuuc buu kuu dhiibayaa maalin walba hadalka waa u dusinaysaa qof yahay goormaa hadday aqbalaysaa intaa adigu aad qalbigaaga bannaanka soo dhigaysidna mar walba intay qosashay ku leedahay walaaltinimo uunbay naga dhexaysay walaaltinimada qurux badan maa ku daysid mid ogow marka gabadhan xanuunka ay kugu tahay waxaad ku dayn kartaa kow inaad telefoonkeeda iska yaraysid inaad fariimaheeda aadan ka jawaabin in aad meel kastood ka arkaysid aad ka durugto ka fogaatid rag badan bay tani xanuun ku tahay fariimaha isoo gaari ka mid tahay gabar baan jeclahay mar walba wuxuu sheegana waxay leedahay walaaltinimo aniguna intaa ka badan baan u hayaa inaan guursadaan jeclaan lahaa xoolo waan haystaa adduunka oo dhan waxaan arkaa gabadhan keliya inay ka jirto ogow marka ay ku ogaato gabari inaad xoog u jeceshay hase yeeshee aysan dankaa lahayn dumar badani ma naxariistaan midda shanaad waxay tahay waa gabadhu markay iskala kaaweyntay hadda ka hor baan waxaan xusuustaa nin baa gabar jecel usoo bandhigtay markaasi waxay tiri hebelow indhaha adigu aragtay xageed ka keentay isagu muu fahmin mudday isyaqaaneen aday maaha xataa hadday isku cusubmaysan hayn
مدة إسيقانين عادي ولا تنم عادي كده حيس ده ضد كوجود إسيقانين لكن إسوق مدفعان يريد جبرد إنه وجران كريوي رجع واحد سكوت ضيدا نت برتان جبردو هذا الكمر كيكون سر بيبي صلا بعض النبا هين إنا كاه شيء يني سكون ربنا كوي يسيسو هذا الكن يضو حيكون دي حقيقة لبتان مرض دمنا وويدين دونا وهبلو هدد في يود هاي إن ده هان هدد ديجو إيجي سكوا هاي سحدة أيهين عقل جاو ما بهين إنه كان بينا ديجو في رصيدة ما لها إن ده كلا تزد تاء ويستن أد وقتدر marka aad aragtid gabadhu inay ku yasayso adeer isbar sida loo socdo hooyadaaba socodka ku soo bartay aabahaaba gacanta ku soo qabtay waa lagu soo daadihi socod baa lagu baray haddana waxaad isbartaa nolosha xaqiiqooyinkeeda sida loogu dhaxsoodo qofka marka aad aragtid ku yasayo qiimahaaga liidayo adiga dhanba uu ku arko waxaan jirinay baaba inaad tahay sida dumarka qaarkood ay yiraahdaan ka dacaskayga maan dirsadeen iska da meelaha soo kala haysdigin nin raga tahay jileeca ka kabo maanta isku day inaad jiljileecaan iyo waxaan kugu jirnaa naftada ka siibtid dabeecadaha bini'aadanka iyo dhaqamadoodana si fiican u baro inta badan xiriirro badan oo jajabay markaad soo dhexmartid oo wadooyin fara badan oo burbursan nolosha aad ku soo socotid adoo cagcad markaas aa kartidaada iyo waay aragnimadaada iyo ragatinimadaadu ay adkaataa oo dhisantaa isku day inaad horay uga socon kartid marka xaalad noocan aad aragtid midda lixaad waxay tahay waa gabadha markaad isla socotaan xanuunkeedu wuxuu yahay say u joogto muddo aad wada xiriiriseen xiriirkiina u wacnaa isugu jirteen bay waxay ku leedahay bay waxa bilaabanaysa inay ku wacajiido oo ku tiraado oo kugu soo celinaya aysan kugu soo celin waad wacaysa telefoonka lagaama qabanayo maalinka dambe laga yabaa in lagu soo celiyo ka bacdi lagu yiraahdo mashquul baan ahaa inta badan maxaa bedeli kara gabadhan waxaa bedeli kara waa uun laba mid in iyadu sideedaba ku nacday oo laga yabo waqtigii inaad ku dheeraysay oo guur iyo wax meesha ka soo socda aysan jirin oo iyadu ay rabto inay ku push kareyso oo aad dhinacii guurka qasab hadda ku aadid oo haddii kale waqtigeeda aad ka luminaysa haddii runta ilaahay laga cabsado ama libaax kale xerada u soo dhacay oo booskaagii bedelay waa labada mid uun bay noqon kartaa haddii marka gabadha aad aragtid in ay kulada kugu soo celinaya aysan ku soo wacaynin shanti galanimaad wacday oo kugu soo celin bay ku tiri habeenkii saas ku dhamaaday maalinka dambe haddana waxay kulada kugu soo celinaya waad sugaysaa kuguma soo celinayso ogow gabadha waxa bedelay wax kale ma ahan wa dambaysan ka lahayn midda toddobaad ee video waran kugu soo gunaanadiyana waxay tahay waa gabadha ka da'weyn in gabadha ka da'weyn 5 sano 6 sano ay kor kaaga weyn tahay inaad guursataa inay dhib tahay waxaan u maleynayaa qofta diidanay ma jiro qof kastana wuu iska garan karaya dhibaatooyinka ay leedahay gabadhu markay ka da'weyn tahay isku day gabar 2 sano ama 3 sano hoos kaaga da'yar inaad guursatid ama aad la socotid ama aad shukaansatid markaad ogaatid laakiin gabadhu inay ka da'weyn tahay oo 5 sano idin dhaxayso waxba quruxdeeda ha ku sirmin hubaal waxaan ku hubaa amar iyo maskaxdiinnu isku level ma joogtaan adiguna tiir ragatanimaad ku socotaa iyaduna waxay leedahay ilmaha yar imuu dhegaysto haddaba taa waad ku dhibtoonaysaa dhibaatooyinka mararka qaarkood dhaco jirayna ka mid ah rag badan maanta haysta intaynu video kale dib ugu kulmayno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh